waxaan ku bilaabeyna Lidwin Captains oo ah professorad af Soomaali ku hadasha waxay qortay buug ku saabsan haweenka Soomaaliyeed iyo maansada haweenka Soomaaliyeed wareysigii ladana waa kana su'aashu waa waxa weey sidee magacaan naynaasta oo ladan yahay lagu ugu bixiyay walaal magaca ladan waxa i bixiyay nin Abdisalaam Yasiin la yiraahdo oo waqtigaas waxaan u maleeyay inay ahayd أفر إيو تضباطنكي مركان لندن جامعة لندن وغادة جوغني معلن كينا نا أو أحا معلن غوش أما غوش أندرو جيفسكي لا أورانجري على هو نحريستو ماجا إيغنا هولانداس وا لدوين أما لدوين عبد السلام نابا إبيحيي ماجا عالادن أنا إيغنا وانجا عالادي وحن أركي ودعو أوكالي وحن إري آمين لدن ما قبصني Okay, and buugaag taada qortay imisa weey? Walaal walaal waa badan yihiin, laakiin waxaan suugaanta Soomaaliyeed gaar ahaan suugaanta dumarka ka qoray waa hal un. Waxaan la qorayna gabadh Maryam Omar Ali la yiraahdo hadda Toronto joogta. Iyada moogtay waqtigaas hadda waxaan gaaray heer aan fahmi kara aniga keligeed, laakiin waqtigaas Maryam baa i joogtay, baa ila deganayd. حاجة بوسطن يو يدا عاد بيه قرسي ما كأيدا نبوغي كو كجرا ما حا أن كوغو خاص بي أما عاد يعني كو بكسو جيتي إن اللغة دا الصوماليا أو حكا بارتو والله والا التاست نولوشي وا وا ياب موكتاي مرنا وا ياب يابكي مرنا وا أمانكاك أنيغو مركان جامعة لندن مركان تجاي waxaan intaanan tagin in yar waxaan bartay af arbeid iyo bogtay diraasaadka islaam so laakiin afrika baan u talagalay inaan wax ka barto gaar ahaan geeska afrika laakiin in badan sudan so markaan rabay inaan magister inaan ka sameeyo london waxaa la igu yiri af arbeid ma qadan kartid way af arbeid magister african studies kuma jirto qof baan la taliyay oo muarakh belgian ahaa wuxuu yiri hadaad london tagtid waxaad joogaa nin ku bari karaa af soomaali af soomaaliga meel kale lagama baran karo ama moscow ama london Soomaaliyana moogtay ruush baa joogeen ma tegi karo aniga waa gabad yarna baan ahaa so markaan magisterka marka la isqasbiyey inaan kala doorto afka inaan afka ka doorto waxaan Soomaaliya baan doortay waxaan jeclahay waxaan xafidsanahay isku mid maaha aniga tobaan miisaanka maansada sida loo tiriyo iyo aniga ma fahmi karo laakiin markaan guriga mirka markaan joogay wiil dibadda baa wiil baa soo mariyay moogta isaga baskiil wata wax buu heesayana tabareeta markaa maqlo sadli waxaan gartay taas heesta waa heesta kabadda saas baan u baran karaa moogtahay degta way baran kartaa waxaa maskaxda baran karin so waxaan aad u jeclaaday heesasaas oo kale masalan geed ba geed ka u dheer laga garaacayo galoor mudhay mulaaxdiye baro baralaye baro buur shareere mamanta baxku helaye in badan waxaa guul helaya heesta tiraahdaa dhaqankaaga qabso dakan kaga hayso hishot mokte didipso mar marna waxaad helaysaa mokte hees jawaab ka bixiso mokte hadal saas oo kale masalan horta baro taclintiyo buugiyo digaalko baro yaho dipaw elen dadka so bararugay so masalan heestaas beri hore waxaa jiray ninkii wuxuu heesayaa wuxuu yiri beri hore waxaa jiray inaan baarah geeliyo faraskii baxdo wada yadad looga bixiyaa
بندقنا لا رعشا وح بدلي كوي هرا إسو بغان برق مقانو بحدي أي كدالة تيو بيليه سيواني نا بعيسي دقنكي شرعيه كبيدو دين تبور بوريسي هبلو مات إسبرت قبطان يدنا وحي تري باره جيليو فرس يو بقن يرا عدي هبليه لغو بدلي تري دين تينو برانيو مبانين كتاب كويه بولي قوتياشي بعسان تيري هاوينكيو بحاتوري تجي مانتا لو مباحني وقت برو تعلن تيو بوغيو ديغالكو بدو يهو دبقو هاو إلن تتكاسو برو waxaan aha wareysi aad u dheer intiisa kale waxa uu ku qoray beejkan hoostiisa adiga ayaa ka arki doona waxa ka sii gudbeena sida oxontin